السلام عليكم ما أنت وحان إذين سو قدبين يا فيلم رومانس يا كوميديان السوق جرا أولا يراهدو How to Train Our Dragon فيلم كاني وا فيلم فاني أه وان عادي أهين شاكادا نينا وحي كو سابسان تهي شان قبلود أو والالا أه كواسي أو والال كودا مرنبا أو غولين إن قبر كلا أو جعال أو قادو وحي نو أغان دونا سوابتا أي سيدان أو سمين يان سيدا أو فيلم كو كو بلابان يو وحي نو عرقنا إنان دونيا إن قبل أو كدكتو صاحيبة ديسا إساقا أيادا أيو سو جيد sidoo kale waxa uu ayada siiyay tikidka shineemada balse gabadhu aad ayay xariif u ahayd ayadu waxay si qiyaano ku dheehan tahay u diiday isaga waxayna la oroday tikidkii shineemada intaa kadib wiilkii waa uu ka xumaaday isla goorta isaga shanta gabdhood ee walaalihiisa ah ayaa halka yimid kadib markii ay isfureen iyaga aabahood iyo hooyadood shantan gabdhood ee walaalaha ah waxay qaadeen isaga masuuliyadiisa kadib markii ay niyad jabeen gabdhahan walaalaha ah waxay go'aansadeen in walaalkoodu aysan marnaba u ogolaan in isaga ay gabar ka soo agdhawaato 15 sano kadib Lee Chan waa u weynaaday waxa uu wax ka baranayaa jaamacadda aynu ogaano wax ku saabsan isaga shanta gabdhood ee walaalihiisa bilaa naxariista ah walaashiisa ugu horeysa waxay leedahay shakhsiyad madax banaan wax kasta oo guriga ka dhaca waxa ay ku socdaan ayada amarkeeda walaashiisa xigta way yarada soo tahay waxayna ayadu agaasimo ka tahay isboortiska walaashiisa saddexaad waa hekarad aqli badan waxayna ayadu ilaalisaa oo indhaha ku haysa 24 saac ayada walaalkeeda walaashiisa afraad waa mid tababaran waxayna ayadu jeceshahay qaansa ku dagaalamida markasta oo ay carooto waxay ayadu falaar ku dhufataa qof waliba walaashiisa ugu dambaysa waa mid jilicsan ayadu waxay jeceshahay cunto karinta dhammaan shantan gabdhood waxay ilaalinayaan walaalkooda tan ilaa iyo yaraantoodii qorshahoodu waa in iyaga walaalkooda ay ka ilaaliyaan gabdhaha hal maalin Lee Chan waxa uu soo galay qolka gabdhuhu ay ku labistaan hoggaamiyadda atriishada filimka ayaa si xun u garaacday isaga markii shanta gabdhood ee walaalihiisa ah ay ogaadeen arintan ayagu waxay isaga sureen oo ay ka soo laalaadiyeen xagga sare waxayna bilaabeen in su'aalo ay weydiiyaan walaasha weyn waxay tidhi innagu kaliya waxaynu kuu dooqaynaa adiga gabar innaga aad inooga halis badan waxayna ayadu lahaan doontaa tayadeena mid la mid ah Lee Chan waa u aqbalay wuxuuna yiri waxaan anigu idin keeni doonaa gabar leh tayadiina mid la mid ah sidaa daraaddeed anigu halkan iga fura maalintii xigtay Lee Chan waxaynu aragnaa isagoo boor gacanta ku sita kuna baaqaya gabdhaha oo oranaya midee baa doonaysa in aan noqdo boyfriendigeeda dadaal badan kadib isaga qofna ma tixgelin codsigiisa balse saaxiibkiisa ayaa isaga u sheegay gabadh wuxuuna ku yiri anigu waxaan kuga caawinayaa sidii gabadhani aad ku hanan lahayd kadib isagu saaxiibkii waxa uu la kulmay Shaoqi wuxuuna isagu u sheegay in wiilkaasi uu leeyahay shan gabdhood oo walaalihiisa ah wuxuuna yidhi ayagu waa kuwa naxariis laabayaal isaga waqti waliba way jirdilaan wayna ciqaabaan haddii aad adigu doonayso inaad isaga badbaadiso noqo isaga saaxiibtii isla goorta Shaoqi waxay aragtay Lee Chan ayadu waxay tiri maya kadib Lee Chan waxa uu ka soo dhacay jaranjarta isaga waa uu dhaawacmay Shaoqi waxay isagu u qaaday hospitaalka markii Lee Chan uu miirkiisa u soo noqday ayadu waxay tiri macquul ma ahan in aan noqdo adiga saaxiibtaada Lee Chan isagoo ayada la hadli raba gabdhihii walaalihiisa ahaa ayaa qolkii soo galay waxayna ayagu u soo dhawaadeen walaalkooda kadib markii ay soo kala tuureen Shaoqi ayagu waxay bilaabeen in ay jirdilaan walaalkooda markii Shaoqi ay aragtay arinka ayadu waxay aamintay wixii Lee Chan saaxiibkiisa uu ayada horay ugu sheegay isaga gabdhaha walaalihii waa kuwa dilaayaal ah ayadu waxay isaga walaalihii u sheegtay in ay ka joogaan waxayna ku dhawaaqday in ayadu ay tahay isaga saaxiibadii kadib markii ay dhageysteen ayada Lee Chan waxa uu ka soo toosay sariirta isagoo shooksan kadib dhammaan gabdhihii walaalihiisa ahaa mar kale ayay kor ka soo laalaadiyeen mid walaashi ah ayaa tiri anigu waxaan ku fakaray in aan innaga gacanta ka goyno midda kalena waxay tiri ku xira marxawadda mid walbana isaga ayay u digtay wayna ka naxsadeen sidaa daraaddeed walaalkooda ma soo geli karo arrimaha jacaylka maalmihii xigay gabdhihii walaalaha ahaa waxay yimaadeen jaamacadda si ay gabadhan cashar ugu dhigaan mid ka mid ah gabdhaha ayaa falaar soo tuureysa si ay u toogato Shaoqi balse Lee Chan ayaa ayada badbaadiyey kadib walaashii kale waxay niman gaangistara ah u soo dirtay Shaoqi balse Lee Chan ayaa ayada mar kale badbaadiyey waxayna labadoodu
waliba kasoo arareen goobta mid ka mid ah walaalihii ayaa markale waxa ay tuurtay falaad balse waqtigan waxaynu aragnaa qof dahsoon kaasoo aanan doonin in shawji uu dhaawac soo gaaro ayaga qorshahoodu way ku fashilmeen ninka dartii inta ka dib si ay u burburiyaan ayada saacadeeda waxaynu aragnaa walaalihii oo isku dayaya in internetka ay ku soo upload gareeyaan fiidiyowyadii hore ee shawji si ay u haakin gareeyaan ayaga balse ka hor inta aanan fiidiyowyada la soo upload gareenin korontadii xiriiryaha ee guriga ayaa go'ay markale kani waxa uu ahaa qofka dahsoon kana dambeeya qorshaha maalintii xigtay waxaynu aragnaa mid ka mid ah shantii gabdhood taasi oo ah agaasimada sportiska waxayna la tartamaysaa shawji walaashii waxay ku booday garoonka ciyaarta waxayna qabatay banooniga sidaa daraadeed waxay ayadu kubadda ku tuurtay meel fog isla goorta shawji walaax ayay dareentay shawji waxay isku dayday in ayadu ay ka qaado kubadda ugu dambeyntii shawji ayadu waxay qabatay kubadda waxayna ayadu banoonigii ku tuurtay hawada xoogaa yar kadib qarax ayuu isku bedelay shawji waxa ay badbaadisay Li Chang walaashii ugu dambeyntii dhammaan gabdhihii walaalaha ahaa waxay ogaadeen in shawji ay geesiyad tahay waxayna ayadu ku habboon tahay walaalkooda sida dhabta ah ayagu waxay aqbaleen in ayadu ay noqoto walaalkooda saaxiibadii markii ayaga la isku ogolaaday shawji iyo Li Chang waxa ay bilaabeen in si wada jir ah ay waqti iskula qaataan Li Chang waxa uu ayada u qirtay isaga dareenkii shawji ayaduna waxay ogolaatay isaga jaceylkii markii uu ninkii dahsoonaa uu arkay ayaga isaga waa uu ka murugooday maadaama uusan filanayn in shawji ay qof kale jeclaan doonto maalintii xigtay shawji waxa ay walaashiisiisay weelka qadada ayada oo furaysa qarax ayaa dhacay shawji waxay u soo oroday goobta Li Chang waa uu badbaaday balse hadda shawji ayadu waa ay cabsatay waxay bilowday in ay fikirto hadii ayadu ay u soo dhawaato Li Chang isaga noloshii halis ay galeysa ayadoo goobta ka tegi rabta Li Chang waxa uu isku dayay in uu ayada istaajiyo balse ayadu ma aysan istaagin marka xigta waxaynu aragnaa inkastoo ay isku galaas yihiin shawji oo iska indha tiraysa Li Chang Li Chang waa uu murugooday isagu ma garanayo waxa uu sameeyo hal habeen waxaa jiray roob culus Li Chang waxa uu badbaadiyay shawji ayada oo dhibaataysan isaga waxa uu ayada u xiray jaakadiisa roobka waxa uuna bilaabay in uu ayada laabtiisa geliyo shawji ayadu way ka carootay isaga waxayna isagu ku tiri iga tag aniga noloshayda ka bax anigu marnaba kuma jecli Li Chang wuu niyad jabay kadib markii uu ayada dhagaystay inkastoo roob culus uu socday isagu waxa uu habeenka oo dhan ku qaatay banaanka goobta subaxii xigay ninkii dahsoonaa ayaa isaga afduubtay waxa uuna Li Chang raacay isaga maalmo kooban kadib goortii qof waliba uu ku mashquulsanaa xafladda ninkii dahsoonaa ayaa masraxi yimid halka ninkii dahsoonaa waxa uu qorsheynayaa shawji in ay u timaado isaga waxa uuna shawji u qabtay 10 sekin Li Chang waxa uu ku xiran yahay gantaalka waxa uuna isku dayayaa in uu dilo isaga mid walaashii ah ayaa waxay falaad ku tuurtay gantaalkii sidaa daraadeed ayadu waxay Li Chang ku soo badbaadinaysaa xariga xitaa dhammaan dadaaladani waxba ma aysan dhicin shawji waxay isku dayday in ay isaga u soo dhawaato ayadoo xiriga ku soo socota ilbiriqsiyo yar kadib Li Chang waxa uu madaxiisa ku garaacay xariga si uu u badbaadiyo shawji isagu waxa uu jaceylkiisii arkay waqtigiisii ugu dambeysay gantaalkii wuu furmay wuxuuna ku qarxay hawada qof waliba waxa uu bilaabay in uu ooyo maalmo kooban kadib waxaynu aragnaa shawji oo joogta qabuuraha waxayna u malaysay in ay timaaday qabriga Li Chang balse isla goorta waxaa halkaa yimid Li Chang isagoo u sheegay in weli isagu uu nool yahay wuxuuna ku yiri ma waxaa jira qof gantaal ku qarxay oo haddana noolaanaya ugu dambeyn sheekadii jaceylka ee labadoodii dhex maray waa uu dhammaaday balse hal arrin ayaan weli isbedelin dhammaan shantii gabdhood ee walaalihiisa ahaa ayaa weli daba taagan xitaa shawji oo noqotay qayb isaga noloshii ka mid ah filimkuna halkaa ayuu ku dhammaaday ugu dambeyn like saar oo subscribe dheh si aad ula socoto muuqaaladeena xiga mahadsanid.